صدق حريمات بانويمي. وقت كوادي مشارحين تاو حلقة شرحية حسبي كلمية. أنا أقول أوه حنكمل على حسبي كلمية. ملاو حلقة يا با درج تيجي يدور تيجي يدمع تيجي يدود ما تيجي إن كلمية كتيجي كمتيجينا. ولنا أركتيدا إذا وان قبايو وان قوات كيانو كلمية كملا. تاسو قضب كلبات بيلها يبرشة رجل صاح علي مثل كودا حرير بدبان نجد حيل وقتي عذق بان صور قاعدني محوها يحرمان وكلام ذنها هاي وقتي بدبان كم يدها رجل تاس نوار كلبات تصدحات شرحين تن أفرتوا ذبوانا كان لكن لبنين سيجارا صاحبنا عبد إبراهيم محمود عبد شاكور وسدو شيغان اسكو لط أهين أحمد عبد آذن أحمد دربان ألو أحمد حيس بانو أقاناني كاسنا أقوم في عن صاحب بانو نهاي آد بانو قوينا يساق وينا ير waxaa lagu tagay horena way soo naqaan waxa lagu tagay waa nin qoraaya falanqeeya siyaasadda waxa lagu tagay dhoqosh magaalada Faransiiska ka mid oo dhoqosh la yiraahdo baan bari loo joogtay waxaan leeyahay aad iyo aad baan idin beeshan u bogaadinayaa iyo bulshadan guddiga guuliyo gobonimada waa bogaadinayaa maanta gacantiinay ku jirtaa dadka burca maamulaya iyo dadka baarlamaanka idin joogaya de ama dad tood maraataya labaad soo dooranaysaan ama dad danihiina guud ka shaqeeya wuxuu yiri ninkii geela u heesay ragna dhuunu ku dhex jooga ragna dhaqashu kugu dhaadhaay taas waa qodob nimanka qofka maanta la xogay xilka loo dhiibayana afar hal baa laga rabaa koow aqlun yarshidu aqli iyo xis haga oo wanaagsan inuu leeyahay دين يعصمه دين حكميسه حياء يمنعه حشود قبطه يوم حسب يسونه يشرف إلى السقف أفرت سقفك على قلبه وعن لا هي أبو ما تنتهي sidaan hore warbaahinta ugu sheegay waxaan musharax u ahaa shaqada gudoomiyaha xisbiga kulmiye waxaan u cadeynayaa taageerayaasha xisbiga kulmiye shacab weynaha Somaliland inaanan ka tanaasulin hankaygi waxaan leeyahay ma da furin damacaygiina waa halkiisii شروينها لقبان قابين أيوه أفراد حسب كلمية مدحوين موسى ومقعابي قد قبان قابو سكون عندنا كلت تلقين وح وراقاه وأنا قد بستيمة شرتو وكل صابسن مشرح لي مذيل صابته وقويني وحويه shirkaas waxaan u arkaa inuu yahay mid u afduuban madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ninka la dooranaya waa madaxweynihii waa gudoomiyihii xisbiga isaga shirka jeer gareynaya isaga ergada soo xulaya isaga gudiga qabanqaabada magacaabaya dawladdiisa iyo wasiiradiisa iyo xadaafiiraheedii baa imanaya marka sawirka uu leeyahay waa ka ay runtahay marku ka yahay waxaan go'aansaday inaanan ka qayb gelin ka dhaxloolamin kana mid noqon milxiis markhaati iyo kuwa ka mashxarada yimid hore ayaan uga hadlay aragtida aan ka qabay shirweynaha afraad ee xisbiga kulmiye war la qabaaxay samada waxba kaga noqon maayo malaragua nooli baa hore loo yiri sidii aan saadaalinayay ayuu u dhacay shirkaasi meehi qof xaasida oo ka xumaada libta hal doorka kale haddii aan bogaadin lahaa waxa shaasheeyay iscaaleey masaarkii madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo ahaa mid sharci darro ah sidaa darteed ma taageerayo sharci darro laf jab ah oo ii muuqata arintani waa dhacdo ugub ka ah xisbiga Kulmiye haddii madaxweyne Muuse Biixi u arko doorashadiisa gudoomiyaha xisbiga Kulmiye loo doortay guul xisbiga Kulmiye u soo haygatay waan ka aragti duwanahay waxaan aaminsanahay inay tahay guul darro xisbiga Kulmiye guul gal u yahay maanta